كلنتي وعنا ونعكسن دعوة ضيع الكسر اللي وضعه وركي عالم كتلفيشن كيس بي سي وركو حدين كي من أي حفيز كتلفيشن كله مقالة هرجيسة وحن ذي ليش عطينا يعني وعو اسم الله على قطبة أنا ديكو هي حقيب كا مدحونا الصومالي أشيء إن مدد رحبها الصومالي يستشر الدراء لوجا كل ميسن شري لكن سيهدو سو تشيستين كدوبيا حسب كما عارف كيعود أبو غشة كدكي سيلا دحوله مقالة دهر قيسة مدحوين كحيقين كبتلان أو ضعفري شركة هرمرين تبيرها يقنع ستطة كانتا فاصولية دديغان ندى بتلان أو بيني ورلق باهي قد بضع سيو قد بخلا فافاستان كسو لوادا بس واحا كسو هرية قدر ير وادي قبل شدا رون أهانتي إلمها فرحدو حيكو هلان مركا إي والدين تودع عاوين آيان أنا سعودية وحاو كجرو عونقو واحد جركي ساسينا يبورتين إي إسكو ديلتير سيما لنتي سأيو قرح بناتو دولا عدين تيلمهنا وحا سببو أه أنا سعودية حدبا أنا سعودية وحاد كيلي سان نبمان سوقيدة ديگانة دي بنتران أما وعلم برهدن شاشد دكاقة مغضاء إيمكي هاتان الدعوة ديال كسو لوادا وكي عالم كفا فاسان مدحوينها صوماليا حسن الشيخ محمود أياشيقي إن حيبها صوماليا مددر سيشرع الدراء اللوغة كل ميسان جري بلساي هدو وسو تشيستين ماشاس كبحضان ربنا أو آن صحن كالميسك اللو سو سارين صحن كيدا أما أبوحا أما برها وهذا الميسك سو سارتا أيضا وانا أودنا وحكستو او نصور تقليلاي انان سحن كا عاوة ميز كا انصو سارناي دل كان والليه حوليه يان لغا هدلي بيري يان لغا هدلي بدي يان لغا هدلي منراليس كي خيرات كي يان لغا هدلي محانكو ارادي وحوالبا او امدو انتاس وحادير وحكستو او صوماليا كسو بحاي ميلا بدن عالم كا وحكسو بحاي كمحايين والاقا جعليه والاقا دلب اوقياه موسكين بيرو سوق عالمي جاء هيستوز موس سوق هذا عالمي جاء قوة قوة وين وترتنك أوجري موس كلا دورتي أي أنت موس كنا لقاته أو لقف جيوم هو علامة سوماليتا أي موسس ذلك الله كان أي علامة سوماليتا نقول ججري سدات كوي قطار ورا موس سومالي ما يسا إن التل يراد إنك جذي الله قط حالهن واسيدو كله كلون كن واسيدو كله لكن ما صار صارن نصير دره بدي إني ما ناقاته عالم كويب جيست ما ديه كلام كلون كان كلون في سوماليا واي إلا هو كلون يسوي حذانه وده ما كله إني أصاريان ومالك الأيك شيء يعني كلون كده كن مركب وجلابنا يسأن أي بدي سوماليا كجيران سيزن كحلقة كلون ما يسقى مركب اللي جاره فكت واي هذين ما عالم كأك أو كمرقاتك هل كم إذا أنا عنو سوماليا أو قلنا شيء كايسن هل كم إذا دقالاس منش وقدر دلني خيرات كاس سومالي وحيرو كم إذا أنو كسو إلني ذات إيرا وقت ماضي حل قاس وقت قاس وقت ماضي هدا مينس كستا يعد كستا وعالم ككترسن وإن تبدل نظر نرق إلى عالسو وحل قيه إلى عيانا نرق يبسطو ديار وا عيان سود وينينا وانا كشقيني وانا هنا خيرات كدل كان أوليه إن للو ذاقو لبكم قبل إن للو ذاقو لبكم قبل ما دام دقالة أنه أنا هاي سنين أباهن يهي إن لغو مال قلي خيرات كاس سيو صبح ما دام أقون أنه نغمقان أباهن يهي سيو لغة فائدة وأقرانينا إن للا هذا أقرانينا انتي صورت قلقة مصلحة دينا وإلى علينا وانا صحيب دينا لكن ضدك الدنياشة انا مصالح دينا وإلى علينا مصلحة دها سكو حرمي سي اي اسوصا سي اون نقضان كوالا قفايدو برنامج كان ترانسفورميشن كمركا وبرنامج كي فضوضي لها وحا انكال لينو دن لاببك انان تسو عرقني حدايت هاي السياسة دي هديت سياسة اللوردن يهاي ولا مقع تايت الكلاب كل سوا كاس هديت سياسة دي هديت تعلينتي هديت عافماتك هديت إنفراستركتشرك هديت أمنك هديت محاكورة دب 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 وصلنا لينتا
إراها دقالها دمان شنت السنة إسوس عضو لبكون لباتي شن كبلاوان إسوس لبكون لباتي سقال سوماليا سيدا أودق ما يساه سيلا سعد علي كرئي نقطارنا لأجيا وضدم كسرنا قفنا أنا كقرصونين بارا لير أنت ماشي سمسرنا كلو ما يسا أما بلو إقانمي لير ماشي سمسرنا أمنية لير ماشي سمسرنا سياسة لير ماشي سمسرنا إن عد هاي أو أنا لو كتسومين الأجيا ودوين كاس أي قرشي سي حكومة دو يوم دولت الصومالي جود أهم بقى تتبدنا رأي كدوان قبي كرا تتبدنا سيدا أولمو نورمو قتيسي كدوان أولمو قن كرتا لكن ما أنت دت كاسي مركو وردي سنين أو سببتا وزير كقرشين ت أنت بحي أو دولت قبلة ده دردن أنت أتجي أو هذا البرلمان دولت قبلة أهيت هذه سيفل سوسايتي دولت قبلة كجوجا أي أهيت هذه حكومة ده محو أي دولت قبلت كأي هاد أو ولا سفر يستي أو وبح مالك استا تيمك يأسيج أي وصام مرين وحي هذي إن لا دقيستو أفكار تودن الجدرو وحص على هاي الجدرو أنت عن لبك أهين ماشي أنجوجنا أنجوجنو يعني الدقاق من لوك هذه وحن دبنا قديقة دبنا قديقة ليه دبنا قديقة دبنا قديقة لما أقبل كرو إيوه عبسيد أور وحن الدقاق أما قر خدعنا أما محوها يلا كفاية ولا جبا أما مجلس أنت السنة ضدك إن أنا دعين ولو شيء يا باكيش كم إذا هو يجرين يتوسنا كجرا لكن واحد كلام ده ورسيدان أما سيدان كرّن تاي قف كي يرادو قف النسكه اللي نقيم بدن واي قدامي أحس بيجا من عارس كوعد أيه بوقشك تري سيلد حوله المجال ده هرجيسا وأنك كهلا دفاع قرنك ماركو الصومالي ما جا يا ما إنه دفاع يا قرنك فصعب كان وطر لاي مركو عودك دو يا محن صعبك قلت بوين النهارده اي نعودك وسي وين النهارده اه الا مركو الصومالي من الصومالي انا قد في عسغا جيره من قرنمده الصومالي انت في عسغا جيره مصبي حين اكو دو عسغا جيره انجينير فيصل علي ورابي قدوميا حسبك عداله يا دريال كوعد اي وهليان مسؤولين كترسن حسبكاسي ايا مانتا بوقشتو كتغيسي لد خوله مغالده هرغيسا وحان هلكاس كو سو دوويي قار كميده دلالينتا اي شعبك هلكاس كو غناصدا وحان هلكاس كا هادلي قار كميده ددكي سو دوويي قدوميا انجينير فيصل علي ورابي aadba nu soo dhaweynayna gudoomiyaha xisbiga uud faisal ali waraabe aadba nu soo dhaweynayna faisal ali xuseen aadba nu soo dhaweynayna waa ninka kaliya inta tartamas ugu siyaasaysan barora kara anigu waan oran kara waa ninka jiidaha 12 jeer buu mar jiidaas kaga daban noqday waa ninka ka hadla difaaca qaranka marku soomaaliya maagayaa ma inuu difaaca qaranka ba saacabkeen u tulnaay marku codka dooyay maxaynu saacabka ugu tibi weyn horta aynu codka u sii weyn horta لا مرك الصومالي من الصومالي أنا قد في عسكر ترى من قرن ماذا الصومالي أنت في عسكر ترى مصاب الحين أكون هو عسكر ترى وأني كقول هدا نصوص على الدار كان الدفاع عليا كتاب كي راح نواس تدرس كان الدين تسلم كوكو حكومة يا نقول كتاب كستة عسكر كتيرة ده كسر نوع هذا الصومالي أردن يا عسكر الدين تسلم كان كوكو حكومة يا وكتاب كيس تو هذا يا والإمام كم واحد نقول أنا الصومالي أردن واحد الكتاب كم حلس كوكو حكومة يا ده واقع كي كتاب كوكو حكومة يا waaka iyo jago maqraatu ka yiru kitabka ku xukumaayo codka madaxweynaha iyo codka xisbiga wakaasi ya faisal al warabasi ya ah ka halasiyo halka uu heelinaya kaasay u sirna insha allah dowladaha dhan waxa la ka wadaayaan dadku ku xukumaaya aadan u salaamaya
مسؤوليات فيصل اليوم حسب قول البايقان حيل كان مدك تيسا قلي وشروا وين موقتها وانك موقف قعد مبدأ أول قوي قعد مشروا ما قيسا يو نقام قيسا يتقان مفعك بدوني ما موس كدل قيسا يو بلقي الشرف أهربا إن وحكومة أمره ما موس تشيليركو مو هاد العود كاقسي تذكر ما قيسا يو مو قيسا مدي دو أقول تيسا بقوي ما موس تشيليركو مو هاد العود كاقسي كنانت كي بوق شدة نجوها كهاد لي قدومية حسب كعدالة يدري الكل إنجنير فيصل علي ورابة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولا ريال ولا لمرك ولا إلهي وما هذا سبحانه وتعالى إلهي أيام هذا أيام سبحانه وتعالى إلهي قام نبدأ نسيج إلهي قال إسلامك أنا قلت جاي إسلام إلهي قال نبعوين كبرنا نسيج ما هذا سبحانه وتعالى إلهي رحمتك نسيج قوم حق قوم أرك سام نكون هو برواقه ولا وين الشكر يا الله بضيع شكر يا الله بضيع شكر يا الله بضيع أنت وحي راعة dalkeena waa lagu soo duulay nabad aan u haysano iyo wanaag aan samaysanay ayay Soomaali ka dhimanaysa ciitiraafkeeni way ka dhimanaysa Soomaali waxaan ku wanaagsanay barigii hore dadkeena u midaysna siyaasiyiin midaysna maanta bulwakaas 3 iyo 7 sano ma dawladdu wax ku soo kordhisay ma hardiin samaysay ma arutii rasuul ka bixisa ma biyeeyay siisa ma tacliinay siisa ma caafimaad siisa wa intii dawladdu qaban jirtay iyaga iska laadlaaday maana aan laalay maalintii dalku qabtay isaaq oo ay dalku baabacay maanta waa aragta wadani waxa jooga wasiiradii waa wasiiradii waa wasiiradiisa oo albaabka ka xidhay albaabka ayaa ka xidhay muusa ka xidhay muusa la yaabsanay ku albaabka ka xidhay ayaa la isbeddel baan sameeyna soo baxayna waxa leena 23 bisha 23 bisha weeyaan hargeysa waa maanta waa inuu khayriida buuxina oo inuu quskoyna oo aan ka weeyo maanta saasana saasayno balana ورسمي سعيد علي ورقه والبهنت اس بي سي مقاله هرقيسه مدحوينه كخيغينكا بوتلان ايا دافري شركه هورمارينتا بيرها بوتلان عبد الوالي جامعه غارنا ايا وربحين امورتاس كو سابسان نوغه سو دري مقاله غروغي waxa maanta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka qabsootay munaasabad lagu xuseeyay maalinta cuntada adduunka munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ah madaxweyne ku xigeenka Puntland ahna ku simaa madaxweynaha wasiir ruux xildhibaano mas'uuliyiin dawladda ka socday iyo hay'adaha iyo marti sharaf kale ugu horeen waxa munaasabada faafayn ka bixiyay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland maanta iyo shalay labay ka ahay marka taasna waxa weeye hoggaamintii weeye marka aad ku maasantay adigii madaxweynaha annagoo ku shaqeynayno siyaasadda xukuumadda 2024 waxa kanoo qabsoomay 7 bilood baan mar dhamaatay 7 bilood waxyaalaha oo maanta ay isugu nimaanay aynu ka aan ku dhigano waa damaanad qaadka cunto wanaagsan mustaqbal wanaagsan oo ay inaynu ku turjubaan inaynu ficil ku darno waa waqtigeedu yimaada sida haddayna faaway sheegtay maanta wadanka wuxuu marayaa cunto yari oo 21% la yiri bilaha soo socda bishan hadda aynu ku jirno ilaa bisha dambe December ay waqtigii roobka la sugayay ay waqtiga roob yaraan ay jirto beeraheenna waxay u badan yihiin beer roobeed marka ayadana waa muhiim inaynu maaragtay si gaar ah aynu u fiirno beeraleyda waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dadaalka ay markastaba muujiyaan iyo adadeyka marxalad adag ay ku shaqeeyaan wasaaradda maysan gaarsiisno adeeg intii laga rabay balse dadaal baa wadnaa dadaalkaasoo ah inaynu intii laga sheegay ay wasiirada ka sheegeen waxaa madan shahaado laga jeediyay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka qorsheynta Puntland muhiimadda uu leeyahay iyo sida loo ilaaliyo ka wasaarad ahaan wasiirka deegaanka iyo daaqa isbeddelka cimilada
waxaan qayb muhiim ah ka qaadanaynaa xoojinta amniga cuntada food security in cunto la xaqiijiyo in la helo sidaaba deegaan bad qaba ayaa soo saari kara dalag caafimaad qaba haddaan deegaanku uusan caafimaad qabin dalag caafimaad qaba lama soo saari karo waa inaan tixgelin siinaa sidaan u daryeeli lahayn dhulka biyaha la helayo nooca ay yihiin si dalagga soo baxaya u yeesho mid macnale u noqdo waa maalin loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo in kor loo qaado wax soo saarka iyo beeraha waa maalin loogu talagalay caqabadaha jira inta lagaga tashado in lagu xaliyo oo xal loogu keeno magaalooyinka oo kordhaya dhaqaalaha oo kor u baxaya populationka nambarkiisa oo aada u kordhaya waxaasi waxay u wada baahan yihiin istaraatiijiyo tii hore ee la isticmaali jiray aan ahayn in lala yimaado waxaan aada u mahadcelinayaa nin la yidhaahdo doctor Guu oo haysta FAO adduunka istaraatiijiyada uu u degay uu yidhi afar shay oo wanaagsan wax soo saar wanaagsan environment wanaagsan nolol wanaagsan oo ugu talagalay lix bilar intuu markii labaad la doortay inuu sal uga dhigo ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna ku simaa madaxweynaha Puntland waqtigii dadkeenna meelo kooban mooye cimrigooda inta u gaaran cimrigu wuxuu ku xidhan yahay mulkumoodku ilaahay baa hayeen laakiin dadku hadday cunto caafimaad qaba iyo faran caafimaad qaba helaan waxay noolaan karaan muddo dheer waxa ugu weyn oo aynu ka fakarayna dadkan waxay cunu lahaayeen iyo noloshoodii iyo inay caafimaad fiican helaan iyo inay ammaan helaan runtii waa wasaaradda dadaal badan baa ka muuqda waxaan safar ku tagnay toddoba waddan oo yurub ah ruusiya maxamed dooyaale safarka waa u wada socday waxaanu inta badan culayska saaray dalkan sidii uu aqoontana looga caawin lahaa maalgashi u heli lahaa mashaariic badan u heli lahaa dadka inta badan la kulanay dad soomaaliya khibrad badan u leh xataa hadday wasaaradda arrimaha dibadda yihiin kalluumaysiga waxaan la kulanay nin khabiir ah oo soomaaliya muddo dheer ka shaqeynayay haddii talada ninkaasi iyo qorshayaashu ahay iyo kalluumaysigana lagu fuliyo dalka dunida dhaqaale badan baynu noqonaynaa horta waxa ugu badanaan rabnaa inaynu noqono inaynu aqoon saxa isticmaalno waa casuunay runtii waxaanu booqanay hay-adda underground water ka u qaadisa norwegianka oo soomaaliya samaysay saamaynta ugu weyn ee biyaha Puntland waxay leedahay webiyaal dhulka mara nugaal xooggeeda wixii laascaalad ka gudubsan ilaa ay webi biyaaba maraya oo dunida biyaha ugu fiican ee loo iibgeyn karaa iskaba daa inaynu nagu ayn isticmaalna meelaha la sahmiyey ee biyaha soomaaliya hodan ku ah in badan baynu leenahay laakiin waxbaan ka bilaabaynaa oo xidhiidhaan ka samaynay Puntland waxaa xilligan ka go'an inay isku tashato waxaa ka go'an inay horumar la yaqaan ay ku shaqayso oo welibana hay-adaha intuu wasiir daa'ud ka yidhi isaga qorsheynteeda iyo xiirka caalamiga loo qaabilsana bay u tahay u dhaafi maayeen Kaysa Cabdulqaadir Cali S B C Garoowe ganacsatada deegaanada Puntland keenta fasuuliyadda ayaa bidiyay warar laga baahiyey Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan Boosaaso loogu diyaariyey shirkan jaraa'id oo ay sida wada jirka ah ugu qabteen gudaha dekedda Boosaaso mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo shirkadaha keena fasuuliyadda deegaanada Puntland ayaa waxa uu ahaa mid ay ku beeninayeen warar la soo galiyay baraha bulshada kuwaas oo ku saabsanaah in ay dhacday fasuuliyaddu wakiil matalaya shirkadaha keena fasuuliyadda deegaanada Puntland ayaa sheegay inaysan warkaasi waxba ka jirin isla markaasna fasuuliyaddu ay tahay tii saxda ahayd oo dheedkoodu yahay mid saxa aanu mar labaad iyo mar saddexaad bacadeynaynaa inay tahay fasuuliyaddaasu mid bad qabta la isticmaali karo aan wax ceeba lahayn shaybaarka quality control ku baaray baaritaan dhammaystiran baaritaankiina ay ku baastay dal sharci leh ay ka timid nidaam iyo warshad leh hay-ado u xilsaaran leh oo soo tasqiiqiya
ان انغونا انو بارني ديد كوبوفسن او يهي ديد كبيب كو ليهي او اه اسكو ديد اسكو تاريخ ان وخبا كو كلا دوانين خليغي سو بخدا اي خليغا بيب كو ساعاداي كلا هوريان بيب كا سيستم كامرا ديد كلو بوفيا لاين نمبر لو بوفيا باج نمبر كا لو بوفيا ماركا فاسوريادا لو شوبان كديب ستيكر كا لاب كا ورشادو او سو سارا لو دجيا كاسو تلماماي بديع وخا هلكان كو جيرا waxyaalaha ay ka kooban yihiin faadkiisa wax iyo dhamaan xogtiisa oo dhameystiran markii inta lagu sameeyaa kadibna dheedki saxda ah lagu dhuftaa iyo saacadii iyo minitkii iyo wax kasta sida awgeed faasuliyadaas ma dhicin waa bad qabta waa la isticmaali kara dhamaan dadka sharafta leh oo Soomaaliyeed oo aan adeegayaasha u nahay waxaan u sheegayaa inay tahay faasuliyadaas mid bad qabta waxay soo baxday 8 bisha 4/2024 waxay dhacaysaa 7 bisha 7/2026 halkan hadaan idin eego gudaha u furo waxaa ku qoran dheed bulshadu mar badan ku celceliyeen oo ah dheedka meesha kore ku qoran sida hanba timber ma aha waa laser waxana mariya dalada sameynta marka la sameynayo qasac la sameynayo ayay martaa laser kaana ku dhufta halkan waxa ka hoosay ku qoran serial numberkii iyo saacadda la sameeyay iyo waqtiga la sameeyay iyo macnaheeda goglahana waa laga heli karaa qof kasto u baahan waa original kadibna dheedkan waxa marka la baakad gareeyo oo miraha lagu shubo oo faasuliyada lagu shubo la birbir gareeyo faasuliyada lagu shubo ayaa lagu dhuftaa stickerkan iyo dheedkan qaadada waxaan u maranayaa in si fiican loo fahmay waana wax ay ka fiican yihiin ee maaha wax hal shirkad leedahay ama hal nooc leeyahay waxa ay igu xiga faasuliyada ugu dambe ee ku xigta waxa weeyaan iyaduna waa islaameeshi laakiin dadkan waxaan rabaa inaan qanciyo waaska dheedkaasi waxaan u eegaa waa laser ma aha dheed timber ah ama shaabada ama lagu dhuftay isla sidii uu buu qoray serial number-ki BBTI 7701 ayuu yahay hadda baaxsha lambarkaasu dheedkaasna waa isla midkii oo waa sidii bishii 4aad buu soo baxay 2024 anagu safi group hadaan nahay alaabta aan keenno oo dhan waa alaabta yeesan waxa weey muddo dheer baan waxaan ka shaqeynaynay waxa weey hadayba lacala ay waxa weey dadku arkeen in ciladan ay timid waa la joognay meel walba alaabtaana kama nacarin alaabtayda ahayd inay noo soo sheegaan noo yimaadaan la dacwoodaan waxa weeye meelaha ay arintani leedahay in la geeyo maxkamadaha iyo dawladdu dhan waa heeginay constitution-nadu waa shaqeynayaan inay dadku geeyaan oo la la wadaago ahayd iyadoo aan wax la la wadaagi jirin baa waxa weeye waxaan dhaceen laakiin alxamdulillaah hadda kullay waxa weeye hawshaas dibuday waxa weeye qolada maamulka Garoowe anoo canshuur bixiyaal baan nahay dawladda hoose Garoowe hadayba aragtay in ciladii waxa weeye ciladan ay suuqa ka maqashay ama Facebook ay ka maqashay wadanka Facebook laga maamulo wax laga maamulo dawladda hay'adaha dawladda wadanka maamula sharciba wadanku leeyahay kala dambeyn buu leeyahay waxa la rabay inay anaga noo yeeraan noo wargeliyaan waxa weeye ayagana waa mahadsan yihiin dadkaas wadanka hantidayadii u geystay jareemada naftayada iyo maalkayaga weerarka ku soo qaaday in sharciyada loo keeno gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Puntland madaxa fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Boosaaso iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Bari ayaa si wada jir ah u sheegay in faasuliyadu ay tahay tii saxda ahayd isla markaasna dadka reer Puntland ugu baaqay inay isticmaalaan wararka been abuurkana waxay sheegeen in cidii faafisay laga qaadi doono talaabo cad waliga waxaadan hubin waxaadan cilmi lahayn waxaadan aqoonteedii aad lahayn umada hala wadaagin ganacsatan waxa leenahay waa dadaalaysaan runtii cid khaladka sameysay waa la xisaabtamaya tusaale ahaan markii warshadu ay alaab soo saareyso warshad kasta waxay leedahay ee alaabta ay soo saareyso tiraac iyo sumad iyo xilli ay soo saartay oo iyada u gaaro ay leedahay wax expire-na ma laha maadaama xilligaas ay dadku confused ku noqdeen laakiin sida ka muuqata xogta ama aad arki doontaan masuuliyadda xilliga ay soo baxday iyo xilliga ay dhacayso waa xilli sax ah isla maraantaasna xogtu waxay sheegaysaa inay sadhicin waxaanu ka codsanaynaa marka wasaaradaha ku shaqale sida wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale oo ku shaqada leh inay arintaas qaadaan way geeyaan maxaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka sharci laga soo saaro dadka dacaayadaha ku sameeya badeecadaha umadanka yimaada gudiyada dhaqaalaha iyo joogtada ee golaha guurta ee Soomaaliland ayaa kulan la qaatay ururka sarrafleyaasha Soomaaliland ee wadajir
guddiyada dhaqaalaha iyo joogtada ee golaha gurta Soomaaliland ayaa kuna la qaatay mas'uuliyiinta ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee wada jir waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha gurta Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ururka sarifleyaasha Soomaaliland ee wada jir guddiga halkan waxa maxay tahay jooga guddiga joogtada ah ee maxay tahay golaha gurtida iyo guddiga dhaqaalaha oo labadooda ay waxay tahay iskaashadeen waxa maxay tahay idii ku yeernay hawsha iyo marxaladda uu maanta dalku marayo saaruntii aan ugu waxaan gudoomiyay ururka sarifleyaha saxiibar xogay uu jiraa maalmahan ee labada afrika uu jiraa laakiin in badan baa jirtay oo day aan iska deganay xaaladeen marka wadamada jaar kale noo eego aad iyo aad bi xaaladeen inaga u deganeed muddooyinkii hore oran stable ba iska ahayd iska deganeed laakiin maalmahan dambe waan dareemaynaa ama dad shacabka ama idinku waa dareemaysaan inay xogay koror jiraan sidaana waxay noo qaabilsan hawsha bangiga dhexe ee jabhada Soomaaliland talaabo farabad buu ka qaaday shalay oo shirku loo jirnay laftigiisa waxba qorsheeyay oo qorshayaal lagu xasilin lahaa gacanta ku haya mana jecli inaan ka didago kolay isaga idin iman doona idinka warrami doona laakiin maalmahan waxoogay koro kaci way jiraan marka loo eego muddooyinkii hore sababaha miyaa haddaan raaciyo sababaha waxay noo keenay kicitaankan kolidee inflation-ku wax iska yimaada xilligan oo kale sanadkan markii doorashooyinka ay sanad kale u dhaceen waxway kordhaan oo bergii waxaan garanaynaa siilaayo kale milyan iyo wax gaaray oo filaya 400 iyo 100 meelaha aduu markii dambeena uu iska soo noqday oo deymka waxaa la isticmaalayaa oo dadku ay isticmaalayaan shilinka iyo doolarka labadaba isticmaalayeen laakiin maalmahan dambe xagga dhaqaalaha oo taagan awgii oo dhaqaaluhu dee mar waxba la dhisayaa shirkadaha wax dhisaya arigii wixii oo dhan horta saruntii uu taageen xaqiiqda la soo sheegnay weeyeen iminka macal shirkadii wax naga qaadan jiray dhismayaashi waxba ma dhisayaan uu taageen qof kastaa wuxuu oranayaa dadkii doorashada ka bacdi ayaan hawsha qaban doonaa ma ogti oo xilli doorashada galnay guddoomiyaha shirkadda waraana soo wareysanay bangiga wuxuu yiri waraa ku xisaabtamayna xilligan xilligii hore wixii lagu daweyn jiray maanta lagu daweeyay haddaanu maanta xubtay lacag ilinna buu wax isbedelay inaanu samayn baa dhici karta buu laakiin bal xulul kale aynu raadinimo aynu ka wareegi karna buu waayo dedikadeena waad ka horeystaan idin laftigeedu waa ka qayb way taagan tahay wax masuudigaan kan badani waan u walwaday wax isleeyay barto doorashada ka bacdi hawlo fara badan wal qaban lahaa oo dhan doorashada ayay isu taageen si runtii waana dee wax iska caadi mar walba soo maray inuu yarko hadaaya iyadoo halkaa ay marayso haddana waxa loo baahan yahay dee taladeenan tala gaadhno oo dee tala inagii la jirtaa inaan bal sidii bal aan wax xakameyn lahayn iyo talaabooyinka aan ka qaadi lahayn kooladeedinku guddiga dhaqaalaha iyo guddiga kale waa tiinay marka aa urursataan xasuulaadkan iyo arrimahan iyo dal qolad buu la arsitaan bal qaabkii loo xalin lahaa ugu habboon ayuu maalintaana kulay way taagantaa marka irbadu korbay u taagantahay maalinba maalinba ka darantay maalmahan u dambeeya kulay waxoogay waxaad moodaa in aw sidii hore uu kici jiray si ka badan u socdo waxoogta saako kale haddaan idinka siiyo suuqa milyan iyo boqol iyo afartan buu madaxa la galay baal milyan iyo boqol iyo afartan halu geeddi socod ka soo bilaabayna marba inuu ku daraabana sideed boqol iyo toddobaatan bahayd ilaa sideed boqol iyo toddobaatan waa dareemaysaa markaa culayska intaa laga inu jiro annagu kasarifla ahaan dee inta yadan liisanka haysata muahe waddanka haddaad eegto dhammaad wada sariflu noqday marka waxa weeyaan kulay wax badan oo annaga dee gacanta noogu jira ma jiraan intii aanu ay talada urursanayd ururku ururkulay taladiisu waa urursan tahay laakiin intii maamul ahaan ay urursanayd ee ciddii matalisay in ka badan oo aan gacantaba ugu jiraan baanay jahayn karayn ayaa jirta marka dee wadanka xaaladiisu waa noocaa waanad ka warhaysaan dee wadanka xalkiisu wuxuu u baahan yahay kulayto dee dowladdu u yaallaa baanka dhexana mas-uul buu uga yahay shalaysa guddoomiyuhu uu sheegay annaga shir baan wada qaadanay marka ilaa bal sabtidana insha allah wixii ay soo saaraan sabteena lagayaan rajeynana in ay keenaan wixii xal ay u arkaan halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo isagu xakameeyey boqolka doolar wax ka yar digreeto kusoo saaray digreetadaasuna aanu ka faa'iidin haddaan unahay shacbiga Soomaaliland oo haddii doorku sidii loo diri lahaa waxaynu noqon lahayn sidaa Soomaaliya oo kaleo 5 milyan buu tegi lahaa
dowladaha aynu jaarkanahay lacagtooda way soddon jeer laabantay qaar ka midii, laakiin innaga soddon kaasano aynu dowladda ahayn waxay maraysay milyanka ilaa 800 inta u dhaxaysa ayuu lacagteennu ay ku wareegaysay shilinkeennu. waxaana keenay 7 sano ugu dambeeyey hakinta la hakiyey in la diro 99 ilaa hal wixii u dhaxeeyey oo uu shaqeeyo shilinkii Soomaaliland. waxaanan hambalyo gaar ah u dirayaa guddoomiyaha banka dhexe injineer Cali Cabdullaahi Daahir oo isagoo ah nin shaqadii ka soo baxay loo igmaday iyaga asimaha guud iyo ku xigeenka banka dhexe iyo tiimka banka jooga oo dhan oo habeen iyo maalinba ku heegan sida ay u ilaalin lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo shilinka. iyagana waanu hambalyeynaynaa garbihiinana waanu taaganay haddaanu nahay ururka sarifleyaasha wadajir. waxaanan u samaysanahay ilaalinta shilinka iyo qiimo gelinta dhaqaalaha Soomaaliland. aad baan hambalyeynayaa. Warsiin Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa. daawada iyo qodobkaasi wuxuu gunaanaday gabagabaha wararka soo daawateen warkuna xadii ka imiriya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsamo Lacdheere. warka warka xigeenta isuguan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.